qaato iyo maaragta waxyaabaha aan dareemayno rabbi subxaanahu wa tacaala naga qaado, ummaddana qalbigeeda qulubteeda isu soo dumo, dariiqa xaqa ahi wanaagsan alla subxaanahu wa tacaala ou nagu hago, oo aan gacmaha isqabsanno oon dalkeyna dhibaatada iyo probleemada noo muuqdoon indhaha ku hayno ilaahay nooga saaro. Jazaakum allah khayr. Waxay ila soo dhaweysaan abtis xildhibaan cabdiraxmaan macalin cali. Waxaan ku faraxsanahay kulankan caawa ah oo dhegaysta iyo mameysa la sifeeyey oo sheegay kaniga horreeyey inay soo wada qabanqaabiyeen dhammaan jaaliyadda soomaaliyeed ee UK inta halkaa fadhisa inta laga maqan qof gaar ah oo gaar ah oo isgabsan jirin kulankan waxaa suurtageliyey rabaa inaan cadeeyo jaaliyadda soomaaliyeed ee UK oo ka darbatay ka xanuunsatay dhibaatada ka jirta soomaaliya guud ahaan gaar ahaan gobollada sida gaalka dhib ku hayo sida gobolka banaadir waa koonfur galbeed iyo waa kaloo fara badan halkaan kusoo koobi karayno inta soomaali meel fiyo ma jirto runtii waa ka dhiban yihiin dhammaantood oo kala daran yihiin marka jaaliyadda halkaan fadhisa ayaa qabanqaabisay ee soomaaliyeed oo ka dulqaday wixii dhacay ama waxa ku socda soomaaliya walaalayaal waxaad la socotiin inay soomaaliya shacabkeedii dhulkeedii iyo baddeediba ay dhibaataysan yihiin iyada oo dalka soomaaliya dadka shacab ku nool ay hore dhib u qabeen shabaab iyo wax kale oo ka daran ay haddana dowlad taraxee soomaaliya iyo madaxweynaha uu yahay wadane cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaare uu yahay xasan cali kheyre ayaa waxay horseedeen dhibaato culayskeeda wadato inay kusoo kordhiyaan dalka muddadii ay joogeen ma qarsoona ma aha shaksi inaan gaar u necabnahay ama aan beer gaar u necabnahay amaan u jecelnahay ee waxaan ka soo horjeednaa system qardan oo aan u jeedno inuu ku dhici doono burbur ama keeni doono burbur soomaaliyeed oo qaranka oo dhan saameeya sidaa darteed caawaxaan halkaan isugu nimid inaan bal iska wareysanno dhibaatadaasi looga bixi lahaa inaan isu sheegno dhibaatadaas ayadaa inay jirto kadibna sidii looga bixi lahaa dadeed aan keenno inta meesha fadhisa ay u taalaa inkastoo waktiga iska gaaban yahay waxaan jeclaan lahaa wakti lasoo koobo hadalka lasoo koobo la abbaaro meesha ay ku toosan tahay waxaan rabaa si cad inaan u sheego halkan uma imaanay inaan qof shaksi cayno qabiil cayno qof dhidana cayno waxaan u nimid dhibaatada halkaa ka jirta soomaaliya inaan ka sheekeyno istusno halka inaan ka raadino waxaan qosanaya markaa hadalka markaan qof kusoo istaago asagoo sharaftiisa qaabadiisa laashanayo inuusan ku darax tegin waxaan loo baahay halkaa ka sheegay amaasadeen dhammaan ex xildhibaan cabdiraxmaan macalin caawa halkan waxaa isugu yimid hoyooyin waxgarada waxgal ah siyaasiyiin cuqaal ururo maamul goboleedyada raggii mas-uulka halkan uga ahaa iyo ururo iyo xisbiyo badan oo wax ku ool ah bulshada dadkii ka muuqday jaaliyadda soomaaliyeed ee waddanka ingiriiska abwaanada fanaaniinta mediaha looma kala arin waxgaradkii soomaaliyeed oo dhan caawa halkan jooga sida xildhibaanku sheegana waxay ka tashanayaan ummadda soomaaliyeed wanaaggeeda meel walbo ay joogto dhiigga qofka soomaaligaana inuu badbaado karaamaduna badbaado qarankuna badbaado deriskana wanaaggan kula dhaqno weeye muhiimadda caawa jaaliyaddu ay isugu timid waxaan wanaagaydna sooma wada haddana iga soo dhaweeya cismaan cabdiraali xuushu caawahaan isugu imaanay si ka duwan saan isugu imaanjay dadka jooga UK waxay aada usoo dhaweeyaan maamul goboleed xisbiyada qofka hankale oo asagana wax noqda rabo waxaasoo dhan aan waxaan u qabanaa hoolan soo dhaweyna u masxaradnaa daba socona maanta waxaan isugu imaanay waddanka inaan waddankii aan u masxaradno waddankii aan ka wabalno waddankii aan ka fikirno dalkii meesha uu ku socdo inaan iska wareysanno qoshahaasaan wada fadhinaa marka waxaan aada u codsanahaa inaan maamul goboleed iyo dowlad dhexe iyo waxaasoo dhan aan lagu mashquulno laga hadlin oo aada looga hadlo xaaladda maanta ay ku sugan tahay siyaasadeeda siyaasadda dalka waxay maraysaa meel aan ka gubanay oo aan ka naxnay oo aanan ku faraxsanaan karin qof walba oo damiir leh
dadka halkan jooga jasadkooda dhan ku jiraa halkan jooga, laakiin caqligooda iyo qalbigooda ku jiraa dalki. Dalkaa markiina uurigoodna waa xubulwatanna waxa waa midaddiin waa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam maka oo aada u jecel yahay dhulka ilaahay oo dadka ugu jecel yahay laga saaray. Markii laga saaray oo banaankeeda u baxay waa milicsaday isagoo dumuuc ay ka socoto oonaa idmeenaay. Markaasuu la hadlay markuu ku dahay haddayna idxeleen ehelkaaga marko kaama baxeen. Taa marka xurmada waxay dhahaan jacaylka waddanka waa minaddiin. Dalka qofki inuu jeclaado waa daruuri. Xaaladda marka waddankeena waxay ku heshiiyeen markay isxulaan oo isbaabi'iyeen oo jaahiliya u noqdeen oo qabaa'il iyo qabyaalad laysku dilay in la isku soo celiyo oo laysku soo noqdo oo lays aamini waayo oo nin kasta u dhaho xaggayga meeshiinaa lagu siiyo federaal system. Federaal systemkii aan ku heshiinay wuxuu ku socdaa meel xun ma muuqdo. Waxaa waddankeenna oo soo tijaabiyey oo baraktis gareeyey ilaa iyo 2000 in doorasho dimuqraadi ah oo aan ka dhicin Afrika in 4 sanaba isbeddel u imaado. Isbeddelka 4 sano oo soo socoto shuku badan ku jirta. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno magaaladii la rabay waddankooda inay ku soo rirtaan caasimad dalka ahayd oo la aamini waayo laga kala qaaday oo in lagu soo noqdo la rabay 4 nacbagahayaa la dhigay. Waxaa la bilaabay dadkeeda in la cabuuyo la baabi'iyo in laga hadlo in laga hadlo. Waxaan rabnaa marka gabadha jidka ku dhalayso wiilka bajaajlaha oo cabaanaya oo lagu tilmaamayo inuu asagaba yahay shabaab argagixisay madaxweyneheeda oo ku hanjabaayay inuu gacan dira ku qabanayo askariga joogo gobollada koonfur oo dhan. Markii la wada baxay askari walba wuxuu tegey meeshii uu ka soo jeeday haybtiis oo ku dhashay. Meeshuu ku dhashay maaha, meeshuu ku dhashay kaale ilaa waa la geeyey dadkii a geeyey meelkaan aamin kuma noqon karo meeluu la aqoonin. Marka inaan weligiis tegin tuulo oo aabbihiis ama awowgiis laga sheegu aaday halkaasuu ka difaacaya dowladnimadii. Meesha loogu imaaday markaa dibigaada waxaa tahay beelo natiida askari waa cawaxun iyo foofxumo waaya una dhintay 30 sano la kala baqnaa halkaas inay noqoto meel amni ah oo aan shabaab lahayn oo aan mataqaanaa calankii soomaaliya uu ka taagan yahay dowladnimo laga aaminsana. Hadiligaada waxaa tahay beel calalfamo waay meeshaasaan gaarno. Marka waxaan rabaa marka qodobadaas oo dhan inaan aad uga niqaashno oo aan ka hadalno inta aa hadlaysaanna qolaa wa qolayso ugu dambeynna waxaan ka saarayna baa intaana meshaan ukala tegin insha allahu tacaala. Cismaan cabdilaal xushow waxaan caawa u fadhinaa waa aayaha ummadda soomaaliyeed inaan ka tashano iyo ilmaheenna dambe iyo danaha dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaa ila soo dhaweysaan guddoomiyaha jaaliyadda galmudug maxamed ciise jaamaca jilibi ku soo dhawo. Walaalayaal, sidii raggii horey sheegeen arrinkan caawa iskuu nimi waa ka damqashada culayska ka jira dhulkan ku ctirsanay ee ahaa soomaaliya guud ahaan gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan intaa raacinayaa dadka caawa halkan fadhiya ee ka kooban reer UK, rag iyo dumar, idaacadda, saxaafadaha, waxgaradka, kuqaasha, dhammaantiin waan anoo codkeed iyo codkiina ku hadlaya. Waxaan leenahay Soomaaliya xog bay ku sii socotaa. Xoggaasi waxaa lagu soo saari karaa caqligii shalay, taladii shalay, kartidii shalay, awooddii shalay, aan wax ku wadi jirnay oo wax ku ahayn oo aan isugu duubnay ayaan ku soo celin karnaa. Soomaaliya masuuliyiin qurbajoog ah nagu abtirsata ayaan halkan ka dirnay. Waxaan u dirnay waxay ahayd inay badbaadiyaan meesha taalo ay kasii wadaan qol isku dhibkii hore usii wadaan, laakiin waxaa moodaa karaamadii iyo sharafkii iyo qurbajoog ahaantii inay nagu ceebeeyeen oo ay khalad laga galay.
مسؤوليه ودن كان عنده كويسه وحي نو شيغان اني توحان بحنا ايام اني قردادين ايام اني جدقلين ايام اني هرمسي وليان وحي نو شيغان اني ديار العقل عيال كوكاين وحي نو شيغان اقرمت على حلقه كوهينو ايغو كتشوغيا اني سي وليدون لكن واحد مده كدرو ديبدا اني نعطي واحد مده اني سلوغان واحد سمودا وانكي ان كدرني اني دوا مريين محال لو حلا محال لو كدبا محال لو يال محال سفرينا محال كوب جرينا وحال سفرينا وان قدير كل المهي تتكاسي اليوم مهتلال تتكاسي والا هوابين تتكاسي والا مرشرة هوابين تتكاسي وحي أفضلين أردت إسكول كدير لغير إسي انتحامات كوسعودين إن انتحامات كو دكار داعان إن وحي برشو يدير دافتو هو يوينكي لبعت إسنا أما ربطة عنا أموري أما أذيغان هي إن الفاسيلتي ولي أجان ويا كان عسطري لقيتنا بالعشوطة إن الوايان وحكا كان عصدا ما داما قولي سلاقي دراح واوي دراح هو المهمة دوها قوانيو لكن دراح سيدي وحو حاليا سيدي وحو قبتا لقاح عمرك الخامل وعلى صوت شيرا مرك الخامل ولو عليك ومدى الصومالية يكون الجدها وعرش بدن وان كان دسابو وين ايا هيستا عشور ايا لغا قادا نقال بدن ايا لغا قادا وحصوصار بدن ايا لغا قادا حتى نبدا فلو بهلا بدا فلو نقضي لبقى هنولا بدا فلو نقضي حتى بنو حتى بنو بدا فلو نقضي سيلا سكشا مركا وحا نوتنا إن سكور يسنو أيه تهي عاوي خب يدومر قلب محمد عيسى جامع جليبي حتى لو حايل سدو ويسان قدومي هالجالية دو بنتلان علي السيد وحايل دوني إن عينتي اللي هكا نسوط في المهن قبل دوميسي والدورات في علمي اللي هرصوا معهم قبل دوميس وحا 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 قوم وحنا كيري كريج قبسومينا كريج صوا معهم قرن كان روحه كدوي استدعى تف وحدل عدانس بربورين كاقيمين يسكدرين دبادة بيا لين الحجاج من وين كدوني مع إنا ما شيء إلا اللي إنا ما غيرين وحاي إلا اللي سلاي وشعب كاني ومسكح مخدم شيء وغبي على ذلك شيء وعيل بختي وبدكي قصو كاني خلك رحمت لدعي ما كانوا كذا حين واقول، وما كانوا يسون من أول تشنع ونريء التلوال نقول نقول، وحين كذا وين كذا وين واحد ينط شجع بالذاتين، حين يوقف عن أيات، ما هو هنا فرماش إروي، وين الدورنا، دور خاص الدور تحت وراها والسوناريا، لكن ماشوا بين الحياة هي، واحد يا مرات قرن. أو خلقوا صور السي أو ولا تشيء أح أو لو جم مرد وعي وترى روحين قوة كرنا إيرون يا إيرون يا حجاب وعبون تاي يا سلبي لو جم جذبنا من حرب دعيرة وتين كل السنة حل بعنا له وتين دول قوانين كل السنة إلى بس ديدن وسبر تشيني تاير أح يرون السنة لو ديبي قول بينو لكو قاهي محا هذا ينصب بحي روقته بيشي وكوسي داري لها يندوكم داك وحي نسويني بالبوية دوكم داكم دوكم داكم فكان هو يشي كو وحا مكا دارتي إلا إله وقفك إله وكدا هي قرندو إسباطها ويا السلام الله هي قاني Haruti da kene, umata ka dauro, asuko mabani. Umata ka dauro, asuko mabani.
baahanahay weeye waxaan u baahanahay shirka aan garowa la isugu imaanayo inaanu noqon shirarkii hore u qabsoomi jiray inuu noqdo shir si dhab ah loogu xisaabtamayo shacabkana dowlad goboleedyan iyo dowladda dhexe mas-uul baa ka wada saaran waa dowladda federaalka ahna isku yihiin war waa idin doolanna waajib baynu ku tahay haddii laba nin la cararaan inaad nooga soo celisaan waa waajib weye maryan maaha o waxaan u qaadanaynaa hadday dhacdo inaad qaban weydaan oo arrintaas samayn weydaan inaad la faylgaroodeen idinka laftigiina aan ka tashanaynaa waa in loo jaheeyaa nidaamkan nidaam keeni kara iyo xasilooni siyaasadeed oo waa maxay doorasho korayba seegta qof iyo cod eh inaynu helno mid aynu ku wada tashanno oo cid walba ka qayb gasho oo security noo noqota si ayna u noqonin nala haysan mayo xabada inaan iskugu bilaabin ila waynu isdhaqaanaa o waa inay dhacdaa civil society-ga xisbiyada maxaa ku yidhaahdo goboleedyada iyo dowladda dhexe intaba in caqliga la isku geeyo la tuujiyo oo qaabka inoogu fiican oo aynu kaga bixi karno qaabka hadda aan ku jirno ugu fiican inaynu qaadano wey taas waa qodob waxaa laga shaqeeyey muqdisho muqdisho dhibteedu waxa weeyaan baan filaya anay aragtidayda inaan loo kici timin wixii dastuurka lagu qoray isla markaana aan loo kici timin oo la ogolaan shacabkii ku noolaa qaabay isu maamulaan marka labadaba ha helin waa gurigaabda gurigaabdadaas marka waxaa lagaga bixi karayaa aragtidayda waa mara horta reer hebel baa iskala been weeyaan intii halkaan fadhiyaniyada ka jaro o annagaa idin lare waa beentiin walla idin raadinaya o waxaa soo haray idinkuna soomaali ma ahinin haddaan idin yidhaahno meeshaad iskaga noolaan ka dhexaan baatiin waa walaanahayna qabta wax u dhexeeyaa jira oo waa mahay meesha gobolka banaadir nin la maamulanaya la keenayo waa in dadku cod yeeshaan inta meesha degan oo fadhida jaaliyadda koonfur galbeed waddanka soomaaliya aadan maxamed nuur guduudow kusoo dhow guduudow koonfur galbeed waxay tirsanaysaa dulmi iga raalli ahaada ma aha inaan ula jeedo aan ku xumeynayo ama ujeedo kale aan ka leeyahay laakiin ani maanta waxaan dareensanahay leera ay marayso hadday xamar dareentay dulmiga maanta lagu hayo leerta aniga imarayso waxaa waay aniga waxaa laigu bilaabay in jibniima gooyo koonfur galbeed 8 sano ka hor sheekh shariif waagiisa xasan sheekh oo 4 sano ah 2 sano oo farmaajo joogo intaas jibna iima furneen waddadaas baydhariya isku xirto xamar way xiran tahay completely meel la maramale diyaaradaa lagu raacaa inkastoo waddanka dhan diyaarada loo raaca laakiin waa waddada ugu xun waxaa lagu dilaa sanadkii 1700 qof aa lagu dilaa sanadkii inta gabooda lagu qufsaday xeestaad male xeer waxaa la gaaray xataa nimankii lagu qufsado anyway waa dulmi aan tirsanayno oo dulmi jiro soomaaliya lagu hayo haddii marka intaan taas u gelin markii gumaystayaashii iyo wixii dhan meeshii ay ku jabeen ee lagu istaajiyey waxay ahayd koonfur galbeed nabad iyo noololna markay koonfur galbeed faraa la gashay ayuu baabeeda bilaabay ilaa maanta waxba u soconna ay yihiin xaqiiqooda marka waxaa taagan marka dulmigii maalintaas annaga nalagu haayay haddii maanta saan u wada istaagnay aan u wada istaagi lahayn waxaan gaari lahayn inaan wax ka qabano aad baa ooga xumahay maanta maaragtay xamar intaas dhibaato in loo geysto laakiin waxaan u taagannahay inaan ka xurayno xamar iyo dhibaatada lagu hayo aan meel uga soo wada jeesano siyaasiyiinta caadistay inay ka beec mushtaraan dhiigga dadkooda marna lama yeelaayo waan u taaganahay habeen iyo maalinna waan u istaagnaanaynaa
aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ma rabo inaan ku dheeraado xornimo doonka iyo gobolnimo doonka inta uu bilaabay wuuna socdaa. Wuxuu soo bilaabay 14-kii wuxuu soo bilaabay 18-kii December uu soo bilaabay ilaa intaas. Saasaan u taagannahay rag aan hadda wajiyadooda u jeedo iyo gabdho runtii aan ka dhicin ayaa ilaa maalintaas nala taagan, waana u taagannahay. Waxaana idinku codsanayaa in loo istaago Soomaaliya maanta cid kaloo u maqan male. Waa inaan jibnaa dulmiga, aanna ka dhiidhinaa. Waxaana u sheegaynaa in la gaaray waqtigii gabagabada. Dadka aan codanayno iyo dadka noo imaanayo waa inay noo muujiyaan vision wax socda. Muhiim ma aha in political makeup aa noo keento, muhiim ma aha. Waa inaan helnaa inta wixii ka dambeeyo intaan u socnaa. Aada u mahadsan tihiin. Wabilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Haddana inaad isu dhaweysaan afhayeenka maamul goboleedka Hir Shabeelle injineer ish. Warku waa inta la sheeg. Waa dhibaatada haysa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool. Ha u badnaato gobolka Banaadir iyo sida uu walaalkii sheegay gobollada Koonfurta ka xiga oo iyaguna sidoo kale ay dhibaatadu hayso. Waxaan ku bilaabaynaa mahmaa Soomaaliyeed ayaa waxay tiraahdaa saddex ilaahay kuma geliyo, hadduu ku geliyana saddex ilaahay kaama geliyo. Waxaa la yidhi waalid habaal alle kuma geliyo, haddii alle ku geliyana canuga reerka weyn ugu weyn ilaahay kaama geliyo. Sababtoo canugaas haddaa habaarto oo ka xumaado ilmaha dhan baa xumaanaya. Waxaa la yidhi hunguriweyna ilaahay kuma geliyo, hadduu ilaahay ku geliyana islaanta ilaahay kaama geliyo. Sababtoo ah wixii reerkeeda u karisaba dee reerki waaoga ka tuuraysa. Waxaa la yidhi tala xumo ilaahay kuma geliyo, hadduu ku geliyana odayga ilaahay kaama geliyo. Waa midday u socotee annaga tala xumadii ayaa odaygii naga gashay, waayo odaygii Soomaaliyeed waa madaxweyne. Haddii odaygii nala wareeray oo awrtii caraweela intay isku xusho iska daba wareegto dadkii iska daba wareejiyo, haddee waxaa ka soo baxay baa imaanaya iyo wax ka dar. Cid kale eedda ma laha, dadka kale laguma wareego. Madaxweynaha waa farmaajo, taliyaha ciidamadu waa farmaajo, madaxweyne ku-xigeenku waa guddoomiyaha baarlamaanka. Maadaama guddoomiyaha baarlamaanku madaxweyne ku-xigeenku yahay, baarlamaankana farmaajaa xukuma u fiirsada. Cadaaladda iyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta farmaajaa xukuma, safiirada farmaajaa xukuma, qayb isagu secretary wey simbali. Waxa alla wixii xumaaho yimaada farmaajaa, farmaajo meeshu waa xumaata. Wax dhaqan uma jiraan, dad ma dhaqna, diin ma dhaqna, soomaalinimo ma dhaqna, dhul ma dhaqna, cir ma dhaqna, wax dhaqan uma jiraan. Wixiin adigaa wada cunay meelaad geysan. Haddaba dadku waxay ka qaylinayaan dhibaatadaas. Dhibaatada ku sii dheeraan maayo marka waxa weeye. Waxaan kaloo ku daraa mahmaa kale marka oo iyaduna ah saddex abaarood baa jirtaan: abaar dumar, abaar geel iyo abaar rag. Abaar dumar waxaa la yidhi waa owlaad la-aan. Gabadhu guri kastoo haysatay, barwaaq kastoo haysho, haddii aanay mar owlaad lahayn walwalkeedu waa badan yahay. Odaygiima mid kale u keeni, ma ku furi, goobaa reerka nagaa saari, maba seexanayso, baligaa dahaa waxa. Waxaa la yidhi abaar geel waa iskalaan geedaha qabxaha iyo waxaasoo xunaamo haddaba ilsi geela dhaqis waxoogu ma jiro. Waxaa la yidhi abaar oday. Abaar oday waa mid annaga marka inteena raggaa haysato waa talaalay. Ragga waxaa laga rabaa waddankii waa ujeedaani in la tashado. Gabdha ayaan waxba la yidhi weya caasimadii ummadda Soomaaliyeed, magaaladii baaxadda weyneed, magaaladii barwaaqada badnayd, Banaadir State. Doctor Xuseen Cali Nuur deegaanka Banaadir degan kaada dalka waxba ku leeyihiin mase kuma laha dad baa waxay leeyihiin looma baahna. Waxaa ku hadlaysiin waxaa la socotiin dalkeena wuxuu qaatay federaal federaalkun ma dhaqaano. Anigu waxaan arkiyay ilaa iyo dhowr buug muddadii hadda federaalka la bilaabay, aniga kuma arkin dadka deegaanka Banaadir kama qayb geli karaan federaalka. Meelay ku qoran tahay federaalishipka kama arkin. War ma aragtay ninkan
waxaa la yaab leh in maanta aan la tixgelinin dad sii cagacagaynaya tiradooda ilaa iyo 5 milyan sii cagacagaynaya ee caasimadii ku nool inaan la tixgelin oo aan laga tixgelin awood qaybsiga oo aan laga tixgelin inay fadhiistaan miiska wadatashiga qaran oo aan laga tixgelin inay fadhiistaan miiska lagu qaybsanayo khayraadka dalka waa wax la yaab leh meel ay ka timid garan mayno meel ay u socotana garan mayno walaalayaal waxaa inoo muuqata halkaas nooga muuqanaysa wax la yidhaahdo deegaan takoor waa la khaldan tahay in la takooro deegaanka baraandir inay noqdaan canshuur bixiyaal lana takooro xuquuqdooda laga hor istaago rag baa waxay leeyihiin dastuurka kuma qoran wadin odayo hadda meeshan ka hadlaya wuxuu ka hadlay xisaabtan war anaga haddaan reer banaadir state miyaa xaq u lahayn inaan xisaabtanna soomaali weli aan la xisaabtano xisaabtanku waa furan yahay war dankan 5 milyan ah waa laga tegay meel ay ka tirsan yihiin ma jirto khariirada soomaaliya waa laga tiray baarlamaanka cidi kuma laha aqalka sare cidi kuma laha wasiirada malaha fulinta cid kuma laha taasi xaggee bay xaq ka tahay xaggee u socota war soomaaliya ma mashcele waa wax la yaab leh waxaan rabaa dowladnimada shacabka deegaanka banaadir dowladnimada waxay kala mid yihiin shacabka soomaaliyeed ma aha wax ayaga u gaar ah sababta loogu dhibaataynayo marka dadka deegaanka banaadir dowladnimada loogu dhibaataynayo annagu ma garanayno soomaaliya haddaa garanaysaa noo sheega anagu soo weliya isu dhaweey oo ah faltalon weliye abwaan todobaadle kulligiin baa idin salaamayaa habeen wanaagsan hadalkaa la soo gaabiya la yidhi saddex arrimood oo muhiimaa rabaa inaan ka hadlo ta koowaad waxa waaye hadda dowladaa dhisan horta waxaa si cad u sheegayaa oo halkan ka sheegayaa anoo qalbigayga ka hadlaaya kolay dad kale oo walaalaheeni oo fara badanna ee ila qaraa annagu dowladda dhisan duulaan kuma nihi laakiin waxaan rabnaa dowlad waa nidaam sharci ku dhisan dowlad ma socon karto bilaa sharci dowladdu inay sharciga la qabsato oo ay nidaam sharci ku dhiso waddanka ku maamusho waxa kaleeto oo aan rabnaa in dadkeennu helaan xuquuqdii ay u sabraayeen 30 sano ku dhowaan waxa kale oo aan rabnaa inaan helno cadaalad cadaalad marka maxay ku timaadaa yaa fulin kara cadaalad ani keligay ma fulin karin qof keligiis ma fulin karo cadaalad waxaa fulin karta awood dowladeed oo maxkamadihii iyo laamihii cadaaladda leh haddii laamaha cadaaladda iyo maxkamaduhu ay si barkumataal u jiraan oo aanay shaqadooda qabsan cadaalad lama helaayo qofka bini aadamka ah wuxuu u baahan yahay marka ugu horeysa intuunan cunno raadin nabadgelyo nabadgelyada maxaa u diiday gobolka banaadir anigoon wax rabin inaan shaqsi ka dhigo haddana fursadaan ayaan rabaa inaan ka faa'iidaysto maadaama 143 mayl aan soo socday si aan munaasabadan uga qayb galo marka ugu horeysa waxaan ahay gabadh ayadoo yar ku dhalatay ee xudunteedu ku aasan tahay magaalada muqdisho ma aha inaan xaq dheeri a dalbanayo laakiin sida gabadhaha walaalaheeya ay hargeysa iyo burco iyo garowe iyo boosaaso iyo kismaayo iyo baraawe iyo marko ay ugu dhasheen aa aniga muqdisho ku dhashay haddana sida hadda kulligiin aa sheegteen magaalada muqdisho waa meesha keliya oo dowladdu ay canshuur ka qaada dowladda ka tahay ku tahay haddana si kale u idhaahdo dowladdu waxay ka talisaa 6 kilomitr oo iskweera oo magaalada muqdisho ka tirsan hadda waa 6 kilomitr 7 maaha 5 maaha 5 iyo 10 maaha waa 6 kilomitr oo iskweera ay dowladdu ka talisaa dowladda waa rabnaa inay isballaariso annagaana diyaar u ah inaan gacan siino laakiin haddana laga yeeli maayo
inay gobolkii canshuurtiisu ay ku dhisneed oo ay ku shaqaynayso oo ay ku takrifalayso weliba aan ognahay ee siyaabo aan habboonayn ku bixiso inuu nabadgelyo heli waayo oo maalin walba qaraxba lagu jiro oo hooyooyinku ay waddo ay u maraan cisbitaalka ay ku umulaayeen ay waayaan oo ardada iskuullada dhigta halkii dowladdu laga rabo inay waxbarasho firiya ardada siiso waalidkood ay lacagta ka bixiyaan siay doonaan waxaa ku keenaanay ama kii yaraa ee laysyiri yaana kuwa isqarxinaya gelin ama aanu badaha ku dhammaanayna bajaaj u gaba amaba ka mid ah kuwii diyaaradaha lagu soo guray oo lasoo dejiyey oo sanadkii ugu horreeyay labada sane ugu horreeya ee dowladdu shafka tumaysa oo markii ugu horreysay oo laga keeno dad maxay ka qaxootiya dibadda no markii ugu horreysa maahay waa ognaa taariikhdaana laakiin dadka saas loogu faaray waa keenteen intaad ku ogeyn bajaajkii ciddiisa u gatay oo meel ola marna la yahay hadalka oo kooban waxaa waaye canshuur haddaa qaado adeegeedaa laga rabaa canshuurta ma aha eyd ma aha gobolka banaadir ma aha hay-adaha eydka bixiya gargaarka bixiya ma aha canshuur haddaad dhiibto waa inaad adeegeeda hesho haddaa muwaadin tahay haddii aana adeegeeda heli kara canshuurtaas ma la dhiibaayo hadalkayga sida la doonaha loo qaadaa I don't care laakiin canshuurta reer gobolka banaadir ma dhiibaysiin haddaan adeegeeda helin meesha kale xeelad baa lagu meel maraa xeeladda marka la waayana sharciyaa lagu kala baxaa labadaas bisaa shaqaynaayo xoog ma shaqaynaayo waxaa kaloo rabaa inaan fursadda uga faa'idaysto dad kale 1991 aan rabaa in lagu noqdo oo dowladdu nambarkow ku tahay horta 1991 suu ku yimid waayo 1991 wuxuu ku yimid xuquuq maqan oo la raadinayo dulmi gaamuray oo laga dhiidhiyaayo imaanen qooq iyo farxad loo qaba dagaalku muu imaanen soomaalidu waa dad wax bartay oo fara badana ku jira xataa haddaanay waxbaran oy geeri la joogaan aqoon bay leeyihiin way og yihiin dagaalo lagu hoobtay inuu ka dhacay adduunkan oo dagaalkii koowaad iyo kii labaad ka mid yahay sidii lagu dhammeeyana ilaahay ogyahay oo intiida taariikhda taqaana ama aqoonta le oo iskuullada iyo jaamacadaha soo dhigatay ay og yihiin qaabkii lagu dhameeyey haddaba cid dagaal xiise u qabta ma jirin wax badanaa la maray maxamsiyad baa loo tago manifesta la saxiixay odayaalaa u tago waxaa la yidhi niyow waddankoo saa u dhiso loo ujoodahay hadda kadib xukunkaaga ma soconaa iska ta waa diidiye markuu diidiye kadib xataa jabhada ma joogin magaalada sidaasaa anigu u taagnaa jabhada xataa magaalada kumay jirin caruurihii yaryarkaaha ee warbigle iyo bondere iyo waaberi deganaa qoryo haqaa sidaasaana dagaalka ku bilo realityga waa la ogyahay waa ogahay dadkeeda dad badanaa ku jiro iska masaakiina oo saboolnimada looga faa'iidaysto qofkuna markuu sabool yahay aqligiisu waa daboolmayaa wuxuu ka fikirayaa maanta intay caana ilmaha oga hesho ah taariikh hadduu soo barta xataa taariikhdaasi ma yidin diilo gelinayso sidaasna ajligeed baa saboolnimadu aynauub ay kaa dhigaysaa maskax yaray habaacsan laakiin haddana annagoo sabool ayaanu wax ognahay oo taariikhda ola socdo rabaa inaan ka hadlo mid nasiibsan ma ila ahay ayaan darro weyn ila ah waa laga yaabaa inayna dad fara badan la weynay nasiib xumada tan ila ah waxa waaya adiga oo ku yimid qayb qabiil oo qayb qabiil kursiga ku fadhiya warmani la doortaa ku jira dadka adigoo qayb qabiil kursiga ku fadhiya oo soomaali qabaa-iladeeda loo qaybsaday inaad dad kaleeta ku sheegto waa qabyaaladay wadaan haddaada daarood ahayd ooda hawiye ahayd ooda digiri marifle ahayd ooda waxaa ahayd ooda kaa ahayd oo dukida ahayd baarlamaanka fadhiiso mayso iyaga ela mamuuqdahaayo qofkaan waxaanu ahaa ninkan gentleman waaye intaas intaasu digrii soo qaatay intaas intaasu kasoo shaqeeya ma lagu dhahaayo laguma fadhiyo meesha meesha waxaa lagu fadhiyaa qayb qabiila lagu fadhidaa qayb qabiil markaa ku fadhido cid kale far qabyaaladaad kuma mudi karto
marka nin iyo cod timaado oo noqoto in sanaadiiqda cod lagu rido markaas ayaa dad haddaad aragto dad qabyaaladeena markaas qabyaaladeen waxaa kaloo unfortunate ah oo nasiib darro ah xaq darro iyo cadaalad darro la rabo in faan lagu qariyo weligay ma aana soo joogin aniga dad fara badan ah iga yaryar dad fara badan ayaa iga waaweyn weligay ma aana soo joogin dowlad u qambuuyoonaysa in la faaniyo
aad uga fiirsada markaa gobolkaas baanu u samaynaysay. Haddana saas oy tahay waxaan baaq ugu jeedinayaa dadka wada maamulkaas oo adeerka ay ka mid yihiin. Gobolka Banaadir waxay u baahan yahay maamulku meel gaara oo degdeg ah, maamulku meel gaara oo degdeg ah si caqabadaha hadda taagan looga gudbo oo xukunka sii haya ilaa laga helayo maamul la soo doortay. Siyaasi Cabdi Sarigley ayaa ka codsanaya inaad ila soo dhaweysaan. Wax weyn oon hadda ku dari kara maba jirto. Wixii la dhihi lahaay oo dhan waan soo koobo inaanu hadalka badinayna maogi. Aniga herludan baan ahaa marka Soomaaliyan ayaana weyta anigii niman kale aadnay bal inaan xaaladda soo fiirino communityyaashaan ka soo celnay. Dagaalo badan aan ugu qabsaday, qarax baan ku dhex jirnay marka hoteelka Maka Mukarama. Hoteelkaas waxaan xasuusanahay qarxii hadda ugu dambeeyo Maka Mukarama gudahaan ku jirnay nagu casheynayno. Ilaahay amarkiisa waa ka badbaaday laakiin wuu nagu soo dumay. Waxaanse la yaabay waxaan mooday roob inuu soo da-ay. Roobkii soo da-ay darkii u had subax dambe waxaan arkay jaakada iyo wada dhiig ah. Baabuurtii markay meesha ku dhacday iyo ciidii waxay isla aadeen cirka, waxaa soo noqday dadkii oo jinjabay oo dhiig isu bedelay. Ani marka roob inuu da ayaan moodahay wax qabo oo roob ahaa igu daatay, waa ciidii iyo dhiiggii dadka. Subax jaakadaydii kulli waxay noqotay wada dhiiggii sarwaalkii. Hoteelkiina dhankaas oo dhanka jidku ka soo baxay. Ilaahay amarkiis qolo markuu qaraxa dhaco dad baa daba socdo dad kalaayo. Traafikadii oo cariiri noqotay oo dabka cariiri badan ka dhaxay ma soo gaadi. Qaabkaasaan marka albaabkii daba oga baxna. Dhibaatooyinkan hadda marka uu iska jiraa waddanka uu dhib badan yahay. Waddooyinku way xiran yihiin, bajaajyada way cabaadayaan, dadka shacabka cabaad badan baa ka muuqdo. Nimankan hadda dowladda ana dagaal bay ku jiraan, wax meel walba dhagax bay dhigeen, meel walba ciid bay dhigeen. Hadda wadadaana wadnaha dhanka bakaaraha wuu ka furan yahay, dhankan kale oo soo aaday jidka soddonka, dabka, siidka, meesha nambar afar, kulli wado wado kasta way xiran tahay, wado kasta way xiran tahay ciid iyo dhagax iyo waxaasa ku jiraan. Aniga Soomaaliya markii la joogay waxaan ahaa xigeenka duqa magaaladaan ahaa. Wax badan oo nidaam ah ayaa horta dalka ka jira oo dadka badi aysan ogeyn. Dalkan annagu waxaa nala ku soo wareejiyay xornimadiisa iyaday dowlado waaweyn haystaan. 1906-kii ayaa daakhiliyadi la siiyay 10 sano. Kontorkii, ha meelahaasi, kontorkii 4-tii meelahaasi. Dalka waxaa isku haystay waddamo waaweyn oo super power. waxyaalo waxaa jira ay ka samaysteen xamar oo la taaban karin, oo la taaban karin. Magdhow waa lagu kala qaatay. Dowladda Talyaaniga markii dambe u dambeysay oo Ingiriiska ka galatay. Xogayaha ururka Somali Pressure Group Ikraam Nuur Cadde ila soo dhaweey. Waxaan u mahadnaqayaa xafladdan intii soo abaabushay, intii u istaagtay. Horta Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo dadaal badan iyo waxay u galeen juhdi badan. Waxaan u mahadnaqayaa Baxda Saxaafadda oo aamine Muuse Weeriye ay caawa fadhiso. Taasina waxaan leeyahay mahad gaar ay ku haynaa aamine Muuse Weeriye. Wassalaaman tahay. Bacda salaam, waxaan halkaa iskugu imaanay waxay tahay walaalayaal inaan runta ka wada hadalno. Anaka magacayga waxaa la dhahaa Ikraam Nuur Cadde. Waxaan ka ahay xogayaha Somali Pressure Group Association. Waxaana u istaagnay ururkeena oo lugaha iskugu udubada u taagnay. Run ahaantii inta meel wada fadhiisanay magaalada Muqdisho dhacdooyinka fooshxun maalinta maalinta ka dambeysa dhacayso. Dhiig baa daadanayo, wadna baa banaanka usoo baxayo. Qof maanta wadnaha markuu banaanka usoo baxa, ani ahaanteyda waxaan ku dhiiraday in aan ududkaas aano dumarka ee inta kalena rag 100 ay yihiin inaan ududbada ku aasno. Waana ku faraxsanahay inaan caawo halkan joogo. Waxaan baa
مرغم بابا قدرنا مدحنا الصوماليات أيكم معتر أحانتي أسريالتي بمركز لها الصوماليو وحاقي معتر كسو انت المحاولي كسو انت والعبية رون أحانتي مدحوينا فرماجوح وبلغ علي وحياهو بغن إنو صوبية درك الصومالية وحاكمي دهت معلم هو المطبياشي تسدع قطبو وقعد أبي إيسا ماسي قطبو هو رسوف عيري دلك بنا بحايو وعيكا دولد دد عن كئرين خطو حانو شيري خطو دولد عنك أنك ما يرين وحاوس تاني شعب الصوماليات مدى الوقت نوحي إحاد وحو يري طلب إي كينا طلب مناسب إح في أهانتي إن كعتمان وسيرة إيه الدبارة يسقوك تغيي دلك كينيا أي تلالي أو أبو كان أي سيان هدو سيدة أي أو سيان أو أقاران عاي أذيكو آدو معصن برامج كينان وامل وحكو أولا باقة أو آن ودري نومد الصومالية وحي نسو دويسان إنجينير سعيد علي مدوم سوابت آن أمان أو أهل الأحي أو آن ميل أبوت أزرقاء أسو بيسوس الولاي وحقا ودك إسكالها أو حق ودي إيه دكو إسمامونا لجوجي كوان كستاني تيسا توجد وكأي إسكال مالا واقع وإن إسكال مالا وقوة أبو مهي قولا كلا إيه نحيك إفاعي سمالا إيه مجوان إسمالا لكن وحال يعني كان رسك أسي أدوا لك عيبا شو كنت بس وأبو صوتا هل خير في ذلك وإذا ما تيقي خوف إبو إيه دي إنا أنا مقابين أحك إنا أنا بل شغال إنا نقول أولاي وأقول شعر هاي دون المدى إيقوان أنا أقوية رأيه وغرقني أنا أقصوه عن كسوعي أنا أقوية مكان أنا أرد دون المدى إيقوان تاي ولي ذاتك كان وحد الشيء لك ذاتك كان الكبر كسران وحي صومر اللي باتا عري صومر ذاتك دقا على السوكين والله كان عري صومر يكي كود ولا كيف سيدان وقوان وانا سوكين إنتا صوتا وحي زيس إكسبيرينس إن دقا على موسيقى إيدي لهي وحانا أقول إن دون المدى إيقوان تاي هذا إلا فهميس وحتى قرنوا حان سيدان فوقنا شيئا فهذا كوا كانوا دوني من كان دوني dadba nayd wakhti dagaalada ku baxay ilaa hadda idin dagaal ku kor banaa jiraa dowlad dagaal ka qabtay ayana la dagaalto ahaadna wax badan soo gaar dibaato badan la soo kulmay oo ogaan dowladda ay ku antahay waa xaqdaba waa idin darro dadba waa ka waajib in aniga aan xaqay ruwaayo ina aan dadka joogan tagaan ma taas ma ay ka turka waxaan xaq u lahaa garowda tagaad ee hadda sidii joogan aniga wax ka marka banaa dadka 5 million people almost 5 million people وحاول بحر المالك الدفاع السوق استوى وصل الشوط هذه باي كويس وطبعا تمن القليل اي هو قاعد ابيه انا اي ما افعل وحاول بحر تنكر وحاول بحر المحكمه الخزينه الكبيره البحر سي سلام والله يا تصدوا امه الصوماليه يا سنيه جبل حنين وحقو اها دتكي يا دلكي استعمار كشنت اوقي في مالي اسكو صومودان وانا هيجينا ان شاء الله أنك أما أولادي أنا بقى عارف معينا أن نيات جميل شل وعيها نيات لأنه إن مقدشي هرجيس حروبي جربوتي حروبي صومالي قلبات يعرف إيه لينا إيه حروضه إن شاء الله وأنا هجينا هنا أنت أزمة مع هواينا عن همي جبر وقاعد مد صومالي الملك سأجوك وحدا وعمي لوالي قبل أصلي جو أها حريت صومالي way daawacmateen marka waxaan rabaa shirkii ugu horreeyay oo bulshada soomaaliyeed bacda suquud siyaad barre la isugu yimid wuxuu ahaa carta waxaa dhaawacmay midnimada ummadda soomaaliyeed wuxuu ku dhaawacmay xal maahane xal maahane waa xal 4.5 aan oqeyshin oo qabaa'il ah dhaawaca ugu weyn kaasuu naga gaaray laakiin maalinkaas wuxuu la ekaaday bulshadii soomaaliyeed talaabo ugu horeysa oo sibir roolka ka bacday ummadda la isugu keeni karo laakiin dhaawacaas uu geystay ilaa haddana taagan
dhaawaca labaad waxa uu gaaray in doreed uu gaaray in doreed waxa ka soo baxay waxay ahayd waxa la yidhaahdo federaal yuu ahaa federaalku ma waxaa nahay shantii gobol oo xorooday oo federaal isugu imaanahay oo isticmaalku noo qaybtay waxa ay ahaayeen beelihii soomaaliyeed oo la dagaalamay dowladdii dhexe sida ay sheegtay maxaanku waraamila ee dulmiga tirsaday beel kastaahayna magac ay la baxday magacaasa urur ay u bixisay ururkana waa garanaysiin snm ss d f u s e r r a s d m ufirsada si kale haddaa u dhigto waxay noqdeen laba isku beelca iyo laba isku beela iyo mid beela iyo mid kale beela waxaan rabnaa inaan xataa isku sheegno dhaawaca meesha ku yaallo inaan aragno waxaan rabaa intaas inaan uga baxo ararta guud laakiin waxaan rabaa caasimadda soomaaliya yaan u istaagay inaan saddex qodob ka idhaahdo caasimadda soomaaliya maxay u tahay soomaali weyn waa su-aal weyn caasimaddu maxay u tahay labadii gobol oo wax isku darsaday maxay u tahay arrinta saddexaad waxa ay tahay gobolka banaadir oo 18 gobol ka mid ah maxay u tahay deegaan ahaan dadka degani oo ka soo jeedaahay saddexda qodob aan rabaa in caasimadda aan uga hadlo oo dhaawaca jira aan farta ku fiixno qodobka koowaad waxa uu yahay muqdisho waa caasimaddii isticmaalku shantii soomaaliya u qaybtay caasimadoodii weyey qowmiyaddii soomaaliyeed caasimadeedii weeyey u fiirsada hadda aan joogno oo 4.5 ah oo federaal meelo ah u fiirso aan wax ku qaybsannay hadday tahay baarlamaan iyo hadday xukuumad tahay wax kasta aan ku qaybsannay ogaada reer muqdisho reer muqdisho inaysa hargeysa waxba ka heli karin hadday xildhibaan tahay hadday ciidan tahay ama booliis ama sirdoon ama maxaanku waraa milatari ogaada inaysa wasiir ka noqon karin jabuutina kama noqon karto jigjigana kama noqon karaan gaarisana kama noqon karaan sababtu waa maxay muqdisho waxa ay tahay caasimadii qowmiyadda soomaaliya qof kastaahida saas wuxuu rabaa in u yimaado u fiirsada culayska muqdisho haysta iyo dhaawaca haysta waxaan rabnaa inaan fahamno waa maxay culayska muqdisho haystaahi waa caasimadii qowmiyadda soomaaliyeed arrinta labaad waxa ay tahay labadii gobol oo xorowda hargeysiyo muqdisho wax isku darsaday u fiirsada culayska labaad waxayste ka mid tahay oo aadan ka xigin soomaalilan hadday xildhibaan tahay hadday wasiiru tahay hadday ciidan tahay waxay rabtaa ahaato kama xigtin waa culayska labaad oo saaran culayska saddexaad oo hadda laga warrano waxa uu yahay gobolka banaadir gobolka banaadir sida la sheegay deegaan dad ka soo jeedaan weeye waa caasimadii qowmiyadda soomaaliyeed waa caasimadii labadii gobol oo xorowda ee wax isku darsay sharciyadeedii a taallafayda soomaaliya u fiirsada labadaa sharciyo waaweyna caasimadda saaran in marka gobolkii banaadir uu heli waayo xuquuqdii asaga uu lahaa oo deegaan ahaan u lahaa oo 17 degmo oo uu ka tirsanaa ay heli waayaan in ay dhistaan maxaanku waraa golayaashoodii maxaanku waraa degmooyinka dhistaan oo barasaabkoodii iyo maxaanku waraa maayarkoodii ay doortaan maxaa hor istaagan su-aashaan rabaa inaan aan ku soo khatimo waxaa hor istaagan waxa ay tahay caasimadda soomaaliya waxay u tahay labada culays oo aan saarnay fila soomaaliya taallaa fila soomaaliya kama taliso kismaayona kama taliso baydhamana kama taliso dhuusamareebna kama taliso garowna kama taliso hargeysana kama taliso ka soo bilow cabdullaahi yuusuf shariif sheekh axmed ninka la yidhaha madaxweyne xasan sheekh maxamuud farmaajo oo hadda jooga hadday dhaqaale noqoto iyo hadday siyaasad noqoto awood noqoto waxa uu ku tashana waa muqdisho waxaan rabnaa inaan si dhaba intaan wax isugu sheegno aan farta isugu feeqno deegaanka iyo gobolku wuxuu ka mid yahay 18 gobol oo dastuurka in marka ay helaan in 17 degmo oo caasimadda qowmiyadda soomaaliyeed iyo tii soomaaliya isku darsato u ah deegaanka saldhiga uu hiwa in xuquuqdiisa helaa
waa laga qeybiyay ha ogaadaan marka talooyinka la bixinayo waxa waaye kow in amniga wax laga qabto inta ay khusaysana laga talagelin oo aan ayaga kaliya doobasan amniga dadka waa mas-uuliyad wadareed ka dhexaysa soomaalida oo dhan siyaasiyiinta maamul goboleedyada cid walba oo tala ka geysan karto ku geli karto oo khibrad ule arrintaas in laga qeyb geliyo in la joojiyo musuqmaasuqa baahsan ee ka socdo dalka oo dhan ama mas-uuliyiinta ay sameynayaan iyo saaxiibadood in la joojiyo caburinta siyaasiyiinta iyo shacabka lagu hayo oo la furo wadooyinka magaalada muqdisho in la joojiyo faragelinta lagu hayo maamul goboleedyada maadaama dalku yahay federaal in la dhammaystiro dastuurka dalka lana gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah in la qadariyo ciidanka qaranka oo dagaalku la jiray cadowga xuquuqoodana la siiyo faogteedi mashaalahaan ay ka cawdeen oo waxaa ku jirtay waxyaabaa la sheegayay in meel la saaro maqaamka gobolka banaadir si ula jaanqaado maamul goboleedyada kale waxaa ogtihiin in lagu saleeyey dastuurkeena ama maamulada macnaha inaan ka dhignay 18 gobol in laisku raacay 18-kii gobol gobol ka mida waa gobolka banaadir saddexa laga keenaa iyo 24 marka ha matalaan saddexdiisi waa maqan tahay waxay ku maqan tahay lama yaqaano cid uma tashana malaha sida uu sheegay dorseen anigu wardaay marka in ayada mataqaana meel la saaro in la qadariyo talada mucaaradka iyo waxgaradka soomaaliyeed si loo xaliyo dhibaatooyinka laga hadlayo dan oo aan la dhihin qaran dumis siyaasiyiinta iyo waxgaradka soomaaliyeed waddanka wax ku leeyihin talada way ka dhiibi karaan sixo ah marka sababikooda in la tixgeliyo haddii aan la qaadanayn admisti aan mataqaana lagu dacaayadeene ugu dambeyn waxaan ku baaqay inaa yidhaahdeen jaaliyad halkan joogto mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah in muddada ugu dhaqsiyaha badan ay ku bedelaan waddada qalandumiska ah ay qaadanayaan ayagaa wadda qalandumiska qaadanaya ay leeyihiin marka wadada inay bedelaan sida ugu dhaqsiyaha badan dalkan ay ku hagaan jid toosan oo fiican intaasaa mataqaanaa waddada ay ku kooban tahay insha allahu tacaala waxaana soo dhigi doonaa talooyinkan baraha bulshada haddii ilaa yihaahdo ayadoo calan waana maasan tihiin meeshii ka imaadeen iyo socodka hoos codeen kulligiini talooyinkiini iyo waqtigiina qaaliga waxay kaga mahadcelinayna insha allahu tacaala cid kasta oo waqtiga calil ku noqday oo munaasab ku ahayd waxaan ka cudur daaranaynaa in aan la siinin sida oo loo kala hormariyay laftirkeeda waa ka cudur daaranaynaa sheekh bashiir salaad waxa waaye imaam siyaasi qoyaan halkaan jooga wax badan dadka hadlaya dan waxay ahayd in ugu horreeya taladeeda hadday tahay marka inkasta oo aan la qaldnay waxa waaye cid aan wax qaldin wax ma samayso waxay naga tahay dadaal marka cid walba wax cudur daaranayna oo naga tabadayn insha allahu tacaala abukaataha qur-aan aan ku ekaysiinay sharciyadi waxa laga hadlaya dan isagaa yaqaanay aqooyaana badanaa joogo marka kulli waa cudurdaad waxaan isiinaya magacayga iyo magaca mataqaanaa kulligii udiri qabanqaabada aada u maadsantiin aada abdullahi tawfiq ustaad mulaqaa